isugu jirtaan dad dhalinyaro nadiif aan ka rabna oo cusub 18 jir 19 jir 20 jir. Ninka ugu badan waa 18 jir aan ka rabna. Nimankii farsamada lagu soo qoray, nimanka ayaga xogaagooda da'da kasto waa ugu dul qaadanayna, farsamadooday kaashanayaan micna. Nimankaasuna waa sidaas, ninkii illa shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaajihad ha cariirin. Ilaa wii lugla waa lagama rabo inta.